waa soo dhoweyn maqaamkeedu aad u sareeyo ayaa maanta magaalada laascanood lagu soo dhoweeyey garaad maxamed garaad abshir saalax oo kasoo kactimay magaalada garoowe. Garaadka ayaa 22-ka bishan lagu wadaa in lagu calami saaro degmada Woodwin ee gobolka Cabcayn. Soo dhoweynta garaadka inay u kala harin isimo cuqaal waxgarad maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi ka hadlay meyrka degmada laascanood bara saafka gobolka Soomo isimada dhaqanka ee gobolada SCC. dowladdii shacabkii culimmadii oo gamcaha isu haysta si adiga kuu soo dhoweeyaan garaad ku soo dhowow waa cadceed baa ina haysa hadalka dib baynu u dhiganaynaa caleemo qoyo baanu garaad kugu soo dhoweynaynaa ilaa iyo caano shubkaagana haddii alla iidmo garbahaagaanu nahay anigoo ku hadlaya afkii degmada laascanood maamul iyo shacabba waxaad celinaynaa ilaahayna waxaan ka dhigay waxaan ka baryaynaa inuu caano shubkaas 22-ka bisha juulay lagu ballansan yahay degmada Woodwood inuu ka dhaco. garaad ku soo dhowo gurigaagii waad aragtaa magaaladii laascanood waa xaruntii aabbahaana garaadka ka ahaa adigana maanta waxa weeye ay ummaddii aad garaadka u ahayd kugu soo dhowaynayso. socdaalkaagu wuxuu ka soo bilaabmay ilaa iyo tukaraq gambare laascanood hadda koonaheedii baynu joognaa. garaad magaaladiina waa kuu diyaar. garaad waan ku faraxsannahay maanta garaad maxamed garaad abshir saalax inuu ilaahay nabad noogu kaa keenay. waxaanan ku leenahay ku soo dhowow damalkii laasaha xaruntii daraawiishta degmadii laascanood duryaduna ay joogto shacabkaagii ducaysnaa maanta aday kuu dabaaldegayaan durbaankana kuu tumayaa. sida garaadku sheegay caleemasaarka 22-ta ka dhacaya waxaanu ku casuunay dhaqanka soomaaliyeed meel ee iman kara meel kastay joogaan waxaanu leenahay ku soo dhowaada Woodwood buu ka dhacaya 22-ka bisha garaad ku soo dhowow. ugu dambeyna garaad maxamed garaad abshir saalax ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada ku dhaqan magaalada laascanood. aad iyo aad shacabka iyo isimada iyo mas-uuliyiintaba uga mahad celinayaa soo dhoweyntan diirran ee aad noo samayseen reer sool reer laascanood. waxaan leeyahay ilaah subxaana wa tacaala haydan barakeeyo isimada shacabka mas-uuliyiinta culimaadiinta gabdhaha sharafta leh. waxaan leeyahay jazaakum allahu khayran. intaa waxaa ii raaca waxaan ilaahay subxaana wa tacaala sidii aad ka dhawaajiseen ka baryayaa in uu nabadda inoo xidho maxaa yeele waxaa aasaas u ah nolosha bini aadanka nabadgelyada. ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inaynaan fidnoobin ee nabaddu ay inoo xidhanto oo qofku markuu qof dilo uu noqdo gacan ku dhigli hebel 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 ee uusan noqon waxa wax ka badan iyo cid kaloo ishaysa. intaasaan inuu ku soo koobayaa cabdiraxmaan cali ducaale horyaal t v laascanood. hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.